siyaasiga Cali Khalif Galeed ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Khatumo halka ay ku dambeeyeen. Siyaasiga Cali Khalif Galeed madaxweynihii Khatumo ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay wadahadaladii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Khatumo halka ay ku dambeeyeen xilluu ka qayb galay dood ka dhacday magaalada Hargeysa, taasoo lagu falanqeynayay dib u furista dastuurka Soomaaliland. Mar kale siyaasi Cali Khalif Galeed waxa uu ka hadlay isla markaana uu ku adkaystay in dastuurka la furo, isagoo fariinna u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay noqoto siyaasiyiinta iyo haddii ay noqoto qaybaha kaleba ee ka soo horjeeda in dib loo furo dastuurka Soomaaliland. Cali Khalif Galeed madaxweynihii Khatumo ayaa tan iyo markii xukuumaddii madaxweynihii hore ee Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ay heshiis hordhaca wada gaadheen, waxa uu xaruntiisa ka dhigtay gudaha magaalada Hargeysa. War anigu laba arrimood baan rabaa inaan xuso oo aan ka gudbo. Markaa war haddaanu Khatumo nahay, annagaa tashanay, annakaa dantayada u aragnay inaanu Soomaaliland annagoo miyir qabna oo aan nala laaluushin oo nala iibsan annagaa xisaabtanay, annagaa dantayadii ka aragnay, annakaa taa dantayada. War kama mid noqonayno meel nalagala leeyahay, kama mid noqonayno mid la wada leeyahay hadday tahay, oo aanu diyaar u nahay oo wax walba aanu rabno inaanu ugu dulqaadanno wax la wada leeyahay oo distoorkaasu ka mid yahay oo shuruucda taallaa ka mid tahay oo cadaalad iyo sinaan iyo muwaadinku xuquuqdu leeyahay. Hadda muwaadinka qura maaha, war qabiil Soomaaliyeed oo second class citizen ogol ma jiro. Waroy SNM iyo Soomaaliland xamar waxay uga timi ma we were marginalized. Hadda iyaka qura maaha waxa la marginalize gareeyay. Warkii aanu xamar ku diidaynay Hargeysa kama ogolaanayno.